dicil wax dilayo dadka cunaha gooyaba amba mudaa codkaygii garan weyday culimadu haddii maanta caashiqu ku culaysinayo caqligana wax kuu dhimay adaa iga cararee waxba hay calaacali cudur laguma waaro waad ka caafimaadaa calaf lama gafaayo ilaan waa cad kuu qoran cimriguna waa caddada go'an Gaduudo, Gaduudo mihigaan sidiisii muusiqaad maqlaysaa waa albankii millenniumka ee la magacbaxay Gaduudo waxaa loogu magacdiray Gaduudo carwo waa codkii macaanaa ee fanaankii Cabdikariin Ismaaciil muuse ee loo yaqaano Raas waa fanaan cusub oo dhalinyaro ah muusiqa isaga ayaa tumanaya waa fanaan aad u cod wanaagsan si fiicanna waxaad uga bogan doontaa marka aad dhegaysataan cajalka kale waa maskaxdii iyo maamulkii Waaberi studio waan artist ee magaalada Toronto qof kastaa ka maqsuuday meelahaaga ka qaado maanta iyo kula dhaafin ma ogeyna hay orani shaki kuma jiro inaad ka maqsuudaysid ama aad ka helaysid heesaha ku jira albumka kan baasha weyna hooyo haddii aad garanayso intii aad hana qaaday ma ku heeray jacaylo hawada ciladaa keligaa ma iska heesta hadal haama lagama buuxshee haddii caashiq ku heeray ka waraabi albumka albumkii Gaduudo ee misanadka millenniumka ku soo dhawaada kana maqsuuda